kuxubnow dhammays media production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo soomaalida subscribe garee oo furo gambaleelka aafada maandooriya waan qoslayaa caawa oo dhan oo runtii waxyaalo badan baa dee ii muuqday waxaan mooday wacyigeennu inuu intan aad iyo aad uga sarreeyo ya marka kun sagaal boqol sagaashan iyo toddobadii buug baan qoray la yidhaha hadimooyinka qaatay 23 sano jira qaarkiin mabay dhalan baan u maranayaa markaa 23 sano ee buuggaasi jiray muu ahayn buug dee aan hawo ka qoray waxaan ku qoray dhakhtarka weyn ee military hospitalka la yidhaahdo ee riyaad ku yaalla ee dhakhtarada ugu waaweyn bariga dhexe ka mida laibrarigiisa ayaan ku qoray wixii aan berigaa qoray wuxuu ahaa wixii markaa qaadka laga qoray the latest buuggu wuxuu ka hadlayaa histeriga qaadka marka hore halkuu soo maray halkuu ka yimid siduu ahaa ilaa halkuu ka yimid sheeke yaroo fariyaa ku jirto oo farabadan imikama gelayo markuu histeriga ka hadlo wuxuu inagayna soo galay in yaru mantaaki sheegayaa ee gaadhiga ayuu la socday intaanu gaadhigu ina soo gelin gaadhiga farajigu qaadka soomaalidu may cuntay qaadku wuxuu ku koobnaa herar magaalada la yidhaahdo mahargeyse iyo xamar iyo burcaa iyo meel laba lagama aqoon sababta miyaad garanaysaa aan looga aqoon waayey waxa weeye qaadku maadada ku jirtae kaathinoonka la yidhaah kaathinoon iyo kaathin labadaasaa ku jira kaathintu garaabada ku jirta oo marqaan farabadan male laakiin baasha khatarta ee lagu marqaamaa ee mararka qaarkood aad mid baa qayilay maalin oo shaarkii buu isiri iska furo markaas uu isiri halkaa gidaarka sud moogtay yaa musbaar buu mooday musbaarkii buu saacaloo ayuu musbaarkii tuuray sida uu ka dhigayo markaad xooga bahalka u cunto waxa weeye kaa wey marka halkaa markay marayso wuxuu ka hadlayaa horta taasuu ka hadlayaa innaga gaadhigaa kama horeynin gaadhiguna wuxuu soo galo un qarnigii 1911-kii xayla salaasaa loo keenay gaadhigii ugu horreeyey jabuuti loo soo mariyey markaa markii qaadku markaa kaasinoontu waxay noolaan kartaa 8 iyo 4 saacadood oo keliya markii geedka laga gooyo waxaanay ku jirtaa caleenta yaryar ee dahabiga iminka markay cunayaan ta dahabiga unbay kurtaan laakiin ta waaweyn way ka tagaan waxa magaaladu unbay xashiish ka buuxiya laakiin ta khatartihii waa taa yar ee dahabiga waxay noolaan kartaa 4-8 iyo 4 saacadood hadhow ta garaabay noqonaysaa baarixii lama cuno waa 3 biistay saambuuse laga eedaamay wey hadduu 8-4 saacadood jiro marka waxa weeye waxaasuu ka hadlayaa markuu taa ka hadlo wuxuu ka hadlayaa kimistarigiisi buu ka hadlayaa qaadka iyo wuxuu ka koobay wuxuu dhaba markuu buuggu intaa ka gudbo wuxuu ka hadlayaa kinetics-ka dawadu leedahay daraga isku leedahay markaad afka ka qaadato calooshaada tagto xiidmuhu qaato nerfa sistemka u gudubto wuxuu samaynayo kaadida soo raacdo marka dambe kaadida soo raacaysa waxay markuu kaadida soo raacayo wataa wax alyaalo wixii vitamin b jirkaaga ku jiray hadduu yahay b1 b6 b2 alif intaasoo dhan wuxuu ka saarayaa jirkaagu ka saaray wuxuu soo raacinayaa kaadida depletion of vitamin b baa la yidhaha vitamin b complex jirkaagu ka saaray haddii depletionka uu kugu sameeyana vitamin b-gu waxa weeye meelaha ugu badan uu isticmaalaa ee jirkeenna uu kaleeya waa nerfa systemka nerfa systemkeenna wuxuu u qaybsamaa 3 sympathetic mid la yidhaahdo soo garamaysa mid la yidhaahdo maxaan kuraa peripheral nerfa system oo hareeraha ka qabta ah midna waxa weeye central nerfa systemka jaamacaddii hagahayn berigii aanu la joogay waabanu joognay tajribada markii la sameynayay waxay sameeyeen jiirbaa qaad la cusiyey laga dhargiyey markuu marqaamay waanu bartay markuu marqaamay baa deedna dab lasoo qaado dabada yarbaa dab lagaga dhajiyey ya waxaa la yidhaha peripheral nerve systemka weeye goortuu dareemay in kulayl uu ku jiro waxay noqotay goor dambe marka aanu qayilin jiirkaasi aanu qayilin hadda dabba xagga dambe ka hayo mar dambe uu baraarugay markaa wuxuu taabanayaa ya markuu qayilay dee wuxuu taabanayaa markaa nerve systemka baalaha mar labaad wuxuu taabanayaa kacaadifada sympathetic mobatic sympathetic wax weeye waa farxadda iyo murugada iyo cadhada iyo walbahaarka iyo xanaaqa iyo waxaasoo dhan uu taabanaya
سنتر النيرف سيستم كانوا طابنا يايو وحوية الدوبامين تبهاش لينا هي السيروتونين تراجسكو وحبوكو طابنا يا حدنا سنتر النيرف سيستم كسود طابنا وحمرك دم بكاه ضيا تراجسك كل الدو النوعية ذي إما كهال كان قاضم بتشي تري مروانا دوي كبدي إيه واحد شرته وعلى بقرو قرن مسح ضاضي إرك جينيا وحوية استملن قرن أول كسيحنيا خمرجا يو حشيشات مروانا لينا سومالو حشيشات وحيو تقانا وقول حتى هيروين ثي مورفين تا أي سومالو حشيشات وتقانا لما يلاقوا حشيشات مروانا ذو كليا أي حشيشات لينا مروانا سيد كم سر ذا أيو بحيسا قريعة داقطة إن تطبع رتاد أياد علين تي دبر برونة سيسي سيجاركو وحوي جيدوي بما مروانا ذا يو محان كورا هذا أي خمرجا يو بربيتشوي تسك كولي هذا ملحة إنت هسوي كسيحنيه oo marka waa degaysay oo dawas ka saaxanaysaa rubshad mali qaarna way ku kicinaya waa fal garubaad duqonaysa waxa kamida qaadka waxa kamida kookeynta dumaad garad labadahaasi iyaguna way ku kicinayaan xoogay ku kicinayaan kookeyntu halkay ka baxdaa waxay ka baxdaa maxaan ku raadaa ila Latin America meridiankeena imika Ethiopia maraya meelaha buuraha ah ayay ka baxdaa iyadii qaadkana hadaan calaantisa idin tusaymo baba kala garanaysa kookeynta intii aan laga sameeynin dawo laga sameeyin ee kookeynta aan laab kale gelin maxaa la sameeyin jiray ready this ku xisameen jiray sidaynu qaadka u taqsiinay u taqsiin jiray marka inta caleenta kookaha geedka kookaha la yiraahdo ayaa laga soo qaado inta kala soo qaado la soo riyo la soo riyo la soo riyo ayuu deedna aan ka wadeedna daanku intaas oo ready this ku daanku taale ayaa dadkaysa barigi hore deeyaga cun jiray deedna markii dambe warshad baa la galiyay baalka loo yaqaano kokokolaha markiisii hore waxa ku jiri jiray 1800 meelaha markay tahay waxa ku jiray traces yar yar oo marka kookaha oo kookayntii waxa weeye wuxuu ka hadlayaa darag iska kala duwari waxa jirka ku sameeya marka dambar wuxuu ka hadlayaa sida maxaa quraay diinta islaamku maxay ka qabtaa waana taa aan doonayay aan u kacay moobta waxa weeye quraanku markuu soo dagayay khamrigu ka hadlay khamrigana nabiga aba baxnayay al khamru ma khamara al aqla khamrigu waxa weeye khamri khamara وشادك خمارك وشادك طبرك حدان وجهك كده ده خمرك ووحي عقلك ده أيون بيقولي ما خامر العقل مركب حوي مركب أنا ويا رتاك المدافع عربي معنيه ديو وحوي الخمر ما خامر العقل ووح عقلك كتر سما نيرف السيستم كوح كتر سما أي خمر يا مركب ده خمر جون ما هي كوكين تبا مورفين تبا هيروين تبا soo garmis khamrigi baa kuwa soo dhanba aqligi ku darsamaya marka kulligood xaraam bay noqonayaan maqtaa wax laga warwareeyo carabka laga marmarinayo ma anigu wadaadada qayila waxaan la ahay waan ka jecelahay kuwa wahaabiyada iyo suuudiga meelahan ka yimaada kuwa saaimka iyagu aan qaati cunin wahaabiyadu ma cunta qaad laakiin qoladii klaasika maxaa culimada ahay way ku mamayro baarka way cunayaan kalama gabado wariyane saaxibey albaadaha baalkan waa xaraan iska taga waan qeyr tin buuxda ka reebay waayo culimadana culimadii ugu qiimaha badnayd bay ahaayeen markay qaadka bilaabeen ayay wada saaqadeen kulgu tomaris idinkoo arday ihiina intiina qeysha waxaan hubaa inaanay guurka keenin jaamacada beersadka yaray la sheegayo imika hadaan idweydo gacmaha taaga inta aabiin qeyro bal ilaah baan kugu dhaariyay lillaahi wa hadda انت ابين قيلي قعنت تاك تبارك يا برسد قصير وفضوط بكويليسا وحوية سياد بروي حولي 85% برقيان وشوقنا حقا حمر 85% رقايا قيلة 10% تبارك قيلة عشورتا وقاد كالدولة الصومالة انتقادك سيو عشورتا متقاني وحيو عشورتا قصة البيضور لبن وحيو تقانا قادك قيمه سكيلوغا قادكي وسارة المالية توحي وتقارنا إنه يهي لحدة سنتي نص دولار هدوا من دم كافرتا كأي كبقول كأي كددرتا أنت صور دوي كل بدي ددرتا أبو شبان مد أفرت ناتشرة كيلو جيس أفرت يهي مد لحدة ناتشرة وحي وتقارنا مركو يتوبيا كي ما دو قيمه سينو يهي لحدة سنتي لحدة سنتي وين بصا معين قنيان لح كون ميا شن كون عشرين بوتقارنا تهدو حي ترى الله دورد ونعيش بارون waan la dagaalannaa mukhaadaraadka iyo qalaad waxay ku canshuurta ma taqaanaa dawladdeena waxay ku canshuurtaa boqolkiiba ee ka taa
بقول كيبا بقول يتوبن بيك وعشورتا الله بركات صادو راني سهل دور دور عيسنا بقول كيبا بقول كيتو بقول كيبا بقول يتوام اللي يقول أفرتن دولار يلحد دولار سوق على كيف سنة لحد كم بيك وعشورتا كيلو كده ما بركات حوية قبل قبل أنت يا وحن حسابي تو نايتين تو عارف كيف الحسابي والمالية تكراي بوقت الحور ما سوق قاطم الحور بلسية وحي مريا كم عاشت الدور دمان انت 75,000 بيردي شان يتضباطن كن أي كم عاشتا لعاد أفر بقول أو مليون عنا بريقا 2,200 تلقى أي كم بحان مركا وحوية وزارة مالية دو توتالي ما بقران يصبها كان قيمة يعني راشد كان تالق معاشو وانا الدرابة يتوى بيان إلا يسكع ليا هاي قولي لها دو روح عندنا قدائي الديوضو يكون قران ما تشرتو ما أنت ميل وقاتو حلالك يا دون إنجليزي قاعد قدم بيو وكيل علي فقال مس مرايك المال والبو وحوية مبنون مركا بليس للي يريد هداتين وحقرية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدون سفري سعود القليل مقالية سوغنا تقين مركات صرف دوريسان سفدود وحدوغة هشان صرف لها صرف لها عبد الناصر سعرك وقوة عن سادية إي دهب سومالي لان إي الدولار سكن نقوده هود مدين سهلية صرف لها عبد الناصر كصرف العقتة أذيك أورا عاية المامهن هذا الدولار صرف يستابو حديك صدح تضبا تضبا حديك صدح إبر شن إبر إبر شن حديك العقتة أفرقيس كدبنا أوكي دستي وحكو صباحي العقتة سومالي لانشلين اي اصرفتي سيدوك ليه هداد سومالي لانشلين صرفانيسو طابو حديك لابا تضبا تضبا حديك صدح ابر شن ابر ابر شن حديك حديك العقتة افرقيس كدب نسي اوكي هذا ما كحنا نصرف لها عبد الناصر إبراهيم ورسامي أو كل حرير تليفونه ده شاشة ده كذا موضوع أما بكلاه تلسوم إبر ليح صدح أفر أفر ليح سديد إبر إبر تضبع أما سنتل أو آه إبر ليح شن سجال حال إبر سجال أفر شن شن مركز تا إيميل كستبا كحنا ده صرف لها عبد الناصر